kaan dhaa karee ae ka dhuka mس awogib anagana awoahe waa ahayee u انgrيسa iyo oil diay oo isaga a oreyy mسea uma yaal dadka beta haka dayo تaariikhdana b lagma heego waa qaar kamid a hadalada laf dhabarta u a halganka kasocdo magaalada laasacaanood ee xarunta gobolka sool ee lagu xoreynayo gobolada asc hadaladan ayaana baraha bulshada si weyn u qabsaday waxa ayna sababtay in halgankii kasocday duleedka magaalada laasacaanood uu sii xoogeysto ciidamada deegaankuna ay gaadhaan guulo waaweyn maalmihii ugu dambeysay dagaaladii istabajoog ahaa ee ka dhacay duleedka magaalada laasacaanood ayayna guulo taariikhiga ka gaadheen ciidamada deegaanka iyagoo soo bandhigay hub iyo gaadii dagaal iyo maxaabiist ay ka qabsadeen ciidamada maamulka somalilan waahaka iinkusoo gubindoonasadexaarimood sababt gul waaweyn gaadaan dadka degaanku islamarkaana la jabiyo ciidamadii maamulka somalilaneeweerara kusoo aaday magaaladaaaanod cdaugu bad oo kasoo goosta maamulka somlla ayaaisusoo dhiiba cdamdegan iyadoo lagusoo dhaweeye magaladalacaanood maugu abewaaaoo tara cdamada dhinaca maamulka somalilan markaas ka tirsan e kasoo jeedagobodacc ina isusoo dhiibaan horin horin kadib dagaalo kharaar oo maalmihi ugu dambeeye ka dhacay duleedka magaaladalaanood eaung idamadani goobta ay ka tirsanaayeen iyo weliba saraakiisha hogaamineysa iyo sababaha la yaab kale ay sheegeen in ay sababtay in ay isku soo dhiibaan ayaan halkan idinkula wadaagi doona dhinaca kaleeta madaxda maamulka somalilan ayaa kusoo celcelineysa mowqifkooda adag ee ah in ciidamadu ay kasii dagaalami doonaan gobolka sool iyo guud ahaanba gobolada ic c iyo sababaha ay ciidamadu halkaasi uga dagaalamahayaan iyadoo weliba khilaaf xoogan u ka dhex qarxay xukuumadda madaxweyne muuse biixi mas-uuliinta ugu sarreysa kuwaasi oo ku kala jabay gaalkan sii daba dheeraaday ee weli ka socdo dureedka magaalada laasacaanood isla markaana lagu jebiyey ciidamadooda

daysn yihiin sidii ciidamada maamulka somalilan guud ahaanba gobolada ascc looga saari lahaa halganka kasocdo magaalada laasacaanood waxaa qaybka gubaadin taariikaha ay leeyihiin beelaha isaaq waxaayna qayb weyn ka qaadatay in ay ciidamada deegaanku ay guula waaweyn ka gaadhaan dadka deegaanku waxa ay guula waaweyn ka gaadheen dagaaladii afartii bilood ee ugu dambeeyey ka socday duleedka magaalada lasacaanood iyagoo in ka badan lixdan kilomitir hadda gudaha u galay gobolka sool iyo guud ahaanba gobolada kale ee cc dagaalka ayaana ku ballaadhay degmooyinka kale ee markaasi ka tirsan gobolka sool iyadoo markii horena uu ka bilowday magaalada lasacaanood gdahaanba gacanta ku dhigay deegaano ciidamada maamulka somalilan bilihii ugu dambeeyeyba gabaad u ahaa waxaana la jebiyey dhufayskii adka ee somalilan ay ku dhaaranaysay ee markaasi uu hogaaminayay taliya mahad cambaashe iyo taliya cabdulahi oo maalmo ka hor ku geeriyooday deegaanka samakab waana mid muujinaysa in ciidamada deegaanku ay guulo ka gaadheen dagaalkii afartii bilood ee ugu dambeeyey ka socday duleedka magaalada iy intii uu dagaalku ka bilowday magaalada laasacaanood waxaa gebi ahaanba istaagay isku socodka iyo weliba ganacsigii dhex mari jiray bulshada a c c iyo gobolada kale ee somalilan waxaa guud ahaanba hoos u dhacay dhaqaalihii maamulka somalilan waxaa mishaarka laga jartay shaqaalaha rayadka iyo weliba wasiirada maamulka somalilan iyadoo maamulka somalilan ay shaaciyeen in dhaqaale aan gacanta lagu haynin islamarkaana shaqaalaha iyo weliba wasiiradu aysan qaadanaynin wax mishaara waxaa albaabada la iskugu dhiftay dekedihii waaweynaa iyo qaar kamid a garoomadii waaweynaa ee maamulka somalilan ee kaso dagaalkan magaalada laasacaanood waxaa kale oo uu sabab u noqday in maamulka somalilan oo horey u diidanaa wadahadal ayla galaan dowlada federaalke soomaaliya in si degdega ay ku codsadaan kulan ay la qaataan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalke soomaaliya xasan sheeh maxamuud dagaalkan laasacaanood waxa uu meesha ka saaray ictiraafkii soddon iyo labadii sane ee ugu dambeeyey la raadinahayay iyo somalilan in ay noqon karto dal ka madax bannaan soomaaliya iyadoo hadda isku soo hadheen dhowr gobol oo kaliya kuwaasi oo noqon karin dal madax bannaan ama dal markaasi ictiraaf qaadan kara وحسي دو سبب او ان مدحوينها مامول كسومالي لان موسى بيحي اي حمنا كليتا او كاتر سن وزير ردي اذا ماذا مامول كسومالي لان لغو سور رغي حييرات الى الكائس لمركز اسلامر كان الله اما لغو ايدا يبين اي إيه اي حسوق <applause> اي كا جيستين مقالة دالا ساقانوت كو واسيو حدا كو ايدا يسان اي كا افرتي بلو دي وغو دنبيسي مقالة دالا ساقانوت قبل كسول somalilan ayaana la ildaran dhacdooyin fara badan oo ay ka dhaxashay dagaalka kasocdo magaalada laasacaanood oo qayb ay ka tahay boqolaal dhalinyara a oo kaga geeriyootay afartii bilood ee ugu dambeysay iyo saraakiil kor u dhaafaysa sodon sargaal oo markaasi u hogaaminaysay dagaaladaasi oo gebi ahaanba ay ku weyday dagaalka afartii bilood ee ugu dambeeye kasocdo magaalada lasacaanood ee xarunta gobolka sool waxaana gebiahaanba la jabiyey ciidamadii sodon iyo labadii sana ee ugu dambeeyey la dhisayey waxaayna bilowday xukuumada madaxweyne muusbixiqoritaankadyarta jaamcadayisaadig o lagu gubaabinayo inay qeyb ka noqdaan ciidamada dhalinyaradan ayaana loo furahayaa tobabar maalmo kooban ah kadibna lagu shubahayaa furimaha hore ee dagaalka waxaana lagu ogaaday arintaasi dhalinyaro lagu qaqabtay maalmihii ugu dambeeyey dagaalkii ka dhacay magaalada laasacaanood ee xarunta gobolka sool kuwaasi oo sheegay in laga soo raafay ama laga soo qaaday magaalooyinka waaweyn ee maamulka somalilan madaxweynaha maamulka somaliland muuse biixi oo maalin kahor xuskii sideed iyo tobankii mey ka jeediyey xafladii ka dhacday magaalada hargeysa ee caasimada maamulka somalilan aya dyarada ugu baaqay inay qeyb ka noqdaan dagaalka ka socdo magaalada laasacaarood iyoweliba in ay difaacdaan xuduudii uu u jideeyey ingiriiska muuse biixi ayaa dhanka kale sheegay in somalilan oo keliya ay joojin karto ama awood ay u leedahay joojinta dagaalka ka socdo magaalada laasacaarood balse aysan hadda diyaar u ahayn joojinta dagaalkaasi isagoo dhanka kalena sheegay in ciidamadoodu ay awood uleeyihiin ingebiahaanba ay gacanta kusoo dhigaan xuduudii ingiriiska uu jideeyey oo markaasi ah goob aan ka dheerayn magaalada garawe ee caasimada maamulka puntland dhanka kale garaadada gobolada c c ayaa jawaab culus ka bixiyey khudbadii madaxweyne muuse biixi iyo hadaladii xanafta lahaa ee markaasi ku aadanaa dagaalka kasodo magaalada laasacaanood garaadada ayaana sheegay inaysan iyagana dhinacoodu marna dagaalka joojinaynin inta taaka dhulkooda kamida ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka somalilan waana arin sii adkeyneysa dagaalka kasodo magaalada lsacanood iyo guud ahaanba gobolaa cc garaadada ayaa dhanka kale sheegay inay qaadi doonaan talaabo culus oo kaduwan iyo halgankii iyo dagaaladii horay qaabkii ay ula galahayeen ciidamada maamulka somalilan garaadada ayaana sheegay in aysan hadda wixii ka dambeeye aysan xorin doonin waxba islamarkaana ay qaadi doonaan tallaabo ka ohisisaa muuse biixi iyo inta taageersan in lasoo weeraro ama la xasuuqo shacabka gobolka sool garaad jaamac garaad cali oo ah garaadka guud ee beelaha dhulbaanta oo maanta booqday isbitaalada magaalada laasacaanood oo ay kusugan yihiin dad aad u tira badan oo kusoo dhaawacmay dagaalada iyo weliba madaafiicda ciidamada maamulka somalilan ay kusoo tuurayaan magaalada ayaana waxaa ugu baaqay shacabka gobolada acc inay heegan buuxa galaan isagoo dhanka kalena sheegay inay soo gabagabayn doonaan ciidamada muuse biixi uu kusoo shubay saldhiga weyn ee goojacade arinta saldhiga goojacade ayaana bilihii ugu dambeysay qabsatay baraha bulshada iyadoo walaa xoogana laga muujinayo in saldhigaasi uu noqon doono kii markaasi ugu dhimashada badnaa ama ugu khasaara badnaa oo soo kala gaadha dhinacyada saldhiggan goojacade ayaana ah saldhiga aada istraatiiji a isla markaana ay adag tahay galitaankiisa balse garaadada iyo weliba guddiga soddon iyo s <repeans> hogaaminysa howlgalka lagaga xorenayo ama lagu xoreynayo gobolada cc ayaa sheegay in goor dhow la geli doono saldhiggaasi isla markaana lasoo gabagabayn doono ciidamada muuse biixi ee muddada badan logu baaqayay inuu kala baxo halkaasi iyadoo ciidamadii ugu badnaa la duldhigay goonyaha ama hareeraha saldhigga weyn ee gojacade maalmihii ugu dambeeyeba ciidamadii ugu badnaa iyo waliba hub casri ah ayaa lagu daabulahayay agagaarka saldhiga weyn ee goojacade iyadoo ciidamada halkaasi kusugan la sheegay ina godoonsayihii islamarkaana aysan banaanka usoo bixi karin waxaana ku hareereysan ciidamada a cc dhinacyadu waxa ay soo bandhigeen mowqifkooda mid walba ugu dambeeyey waxaynu eegi doonaa waxa ka dhaco maalmaha soo socdo saldhiga weyn ee goojacade iyo duleodka magaalada laasacaanood waxaana isha ku hayn doonaa dagaalada sii xoogeysanaaya iyo hubrirsigan ugu dambeeyey ee kataagan duleedka magaalada laasacaanoode aruntagobolaso werarkeenadambe ayaana idinkusoo gudbin dona tan iy midkaxiinukumaaa waaandinka tegaaamana